نحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو ويدا سومالي لان كارهان فصل الله صدحات يدوكس كسره وأستاذ مصطفى عبد الله عبد القادر أستاذ جهية وحسدن آلابات كده حساب تاعي دين دكا قارن شاب تركيل لو يقاني logic and set theory ولما أنا قايبت logic قادر ربي خطره واي ومعلن كلا يا سوق اللي دونر set theory جاي قايب logic كارسن واي عشر كين نوح النقطة يا ترسي جينا عشر كينا ترسي جينا نوح النقطة يا أنت بلونا فون تري كتيرم كده بعد عشر كي سيدة تمناد إما ده حساب تا وحن لكن عشر كان يردوبه إنه وح النقطة اللوتشيكا كيس الدحات اللوتشيكا يو النقطة دون حسدين واي فلا وح إن شاء الله إيج دونا وح إنه راس صار دكاني construction of logic مركين دونا إن اللوتشيكا دسنو ثلاث تيبلس وح لدها استعمالا ثلاث تيبلس وح إنه صار دكاني five logical connectivist أما sensational connectivist بالله يقان الدبرياشة شنطة دبر شنطة شنطة دبريا شنطة محل الله يقان هو negation and conjunction your discussion your implication your double implication ama waxa loo yaqaan by implication by means were double by implication marka waxaan insha Allah ka bilaabayna xisadii ka horeysay waxaan soo dhiganay negation ka conjunction ka your disjunction ka ayaan soo dhiganay iyo implication ka marka insha Allah waxaan xisadan ka bilaabi doonaa dirbi qadara ardayay waa ardayda radio argeysay kala socota ardayda TV ga iga daawanaya way arkayaan kulli halka ciwaankeenu noogu qoranyahay way bala da waxaan bilaabi doonaa by implication maxaa loo jeedaa ardayow waa laba shardi leeyba Soomaali laba shardi leey laba shardi bay leedahay you can go forward and backward you can go forward and backward way bala da halka u fiirsa ardayow b maxaa loo oranaya if and only if no waa loo soo gaabiyo ardayow if and only if if and only if if and only if oo loo soo gaabiyo i double f i double f halkan ka qorila if and only if way bal waxaan insha Allah eegi doonaa by implication ku muxuu yahay baan leenahay waxaan leenahay calaamada lagu garto ardayo sumada waa maxay waxaad aragtay chemistry marka aad reverse bar reaction iska dhinac buu socday you can go forward oo saasad run jirtaa arday or this one laakiin maanta logic marka dhiganayna labada arrow ba eeg labada cidif baa uu socdaa you can go ahead and forward and backward marka calaamada by implication ka ama double implication ka wax la yiraahdo waxaad ku garanaysaa in calaamadaas ay yeelan doonto way sumadaas ayaad ku garan doontaa waxa la yiri goorma ayaa hadaba if and only if sala akhri ah b if and only if q p if and only waxa la p preposition ka b if and only if q is false waxa ay been noqotaa baa la yiri if and only if p and q have different truth values hadii labada truth value goodu kala duwan yahay oo midu false yahay midu true yahay midna false yahay midu true yahay midna false yahay waa falas baan leenahay haddii truth value goodu isku mid noqdo baa leenahay labaduba ay true noqdaan labada hawraar ama labaduba ay falas noqdaan waxaanu qaadanayna truth value goodu waa true baan leenahay ardayow bal hada table kan ay truth value waa kan maxaad oranaysa marka ardayow slide iska insha Allah waan tag doonaay waxaan leenahay p waa preposition ka hore q na waa preposition ka labaad waa premise iyo conclusion kiya hadaan ka soo qaadano argument ka marka qaybta dambe logical la dhiganaayo ee wax la proof gareeyay waxa loo yaqaan preposition ka hore hawraarta hore waxa la leenahay hawraar hore tadaman waxa la tii conclude gareeyay afwan why marka hore maxaan ku soo dhiganay mar waa imika laba preposition ma naysana table kana four possibility ba soo bixi doona afar chances mid ahaan labad b da markan dhigayna ardayo laba turiyo ayaan israacinaya iyo laba falashaan israacinaya sa column ahaan u dhigayo q da markan dhigayo qaybta damana maxaan leenahay true true
iyo falash iyo true iyo falash talan taliban u dhigay marka hadaynu buuxinayna table-ka qaybta dambe b if and only if q markaan doonayna buuxiyama buy implication-ka markaan doonay labadan dabra isku xidhaya waa buy implication ama double implication ee implication ee waxaan leenahay goorma ayay falash noqotaa baan leenahay waa marka labada preposition trait value-goodu kala duwan yahay different maxaa leh different trait values different trait values code marka uu kala duwan yahay maxaa loo jeedaa duumid flash noqdo ka kala true noqdo ama true noqdo flash noqdo markaas un bay soo baxaysa flash laakiin haddii labaduba ay trait value code isku mid noqdo waa true labaduba true baa wada noqdaan ee ka hore waa true ka dambeeyay marka bida ka dambeeyay waa true waa true maadaama definition ka ayay sheegaya case ka ayay sheegaya ama waxa rule ka ayay sheegaya kaara ayaa true ya ka damana waa flash trait value-gooda arday ugu kala duwan yahay marka waa flash baan leena waa flash way kaara ayaa flash imika ka damana waa true de trait value-gooda kala duwan yahay waa flash marka way labaduba markay flash tahay been been laba beenood baa taala run bay noqotaa laba beenood waxay keenaan run bay keenaan ardayo marka logic la dhiganaayo bala dad tusaale ino socda ayaa insha Allah ayaga doona example 7 buugeena ka noqon doon bal slides ka ayaan tagi doona slides ka ayaan tagi doona when baa la yiraahdaa bal adinta english ka dan riyo when two prepositions marka laba preposition laba hawraareed ama laba statement laba statement b and q are joined with a connective marka la isugu xiro ama la isugu xiro dabarka loo yaqaan by implication denoted by b if and waxa loo yaqaan by implication saasad waqreysay the preposition formed is called preposition marka halka ka sameysma waxa loo yaqaan by implication waa laba shardi leh ama waxa kale loo yaqaan double implication goorma ay true noqotaa baa leeyahay bala deeg goorma ay double implication ku true noqdaa if and all waxa la if both preposition har trait value marka ay labaduba ay noqdaan true or false labadu markay ama true wada noqdaan ama false ay wada noqdaan waa labadu markay true noqdaan ayu true dhaca or false ama labadu false ay wada noqdaan otherwise is false hadii kala been been oranayna maxaa loo jeeda marka labaduba haday trait value wada isku mid ka noqdaan ardayo oo labaduba true noqdaan waa true labadu false markay noqoto been hadii la wadaan laba negation waxa iska dhiga ka dhigan run bay ka dhigan ardayo laba hawraarood oo been ah ama negative ah true bay noqdaan way labada trait value haday kala duwan yihiin oo mid true mid false tahay waa false laba waa saas kaas ayaa waxa loo yaqaan by implication ama double implication oo sumadiisu tahay if and only if conjunction ka isku xidhaya waa maxay if and only if baan oran doonaa way balada tusaalaha toddobaad ee buugeena aya qaybtaas ayaynu eegi doona consider the following preposition waxa tixgelisa hawraarahan soo socda b waxaynu qaadanay waa tusaale ino socday work an instrument for national development hadii ay tahay shaqadu halbeega lagu cabiro horumarka wadanka oo nu dhiri waa true why nairobi is the capital city of ethiopia ardayo balad oo fiirso nairobi waa taqaana waa caasimada kenya haday kenya halka dambe la yiraahdo laabay true noqon la laakiin kuwa falsh ethiopia la yiraahdo prepositionka saddexaad waxa la yiraa waa r baynu qaadanay oo loo yaqaan iyagana waxa loo yaqaan marka prepositionada maxaan ku soo sheegay waxaan ku sheegay prepositional variables baa la yiraa prepositional variables r to waxa la yiraa r ta waxa loo qaatay 2 less than 3 laba way ka yartahay 3 de waa true halka maxaad ku haysa kasaro true ya iyo ka dhaxo falasha iyo ka hooso true ya balada waxa la yiraa waxaad ka shaqeysaa arday waxaad sheegtaa determine garee kuma taala halka slideska laakiin afka ayaan ka sheegay determine buukana kuma taale determine the trait value of maxaa loo akhriyaa p if and only if q oo loo soo gaabiyo ardayo b calaamada implication ka ayaa dhex dhigaysa b iyo q xir dabra isku xiraya waa by implication marka b da maxaynu qaadanay work is a national instrument for development baan leenahay hadaba in by implication maxaad ku sii daba daraysaa statement ka horumarka si soo qorto waxa isku xiray if and only if baad leedahay oo calaamadaas maxay u taagantahay baan kuuri dhexda ku jirta b iyo q kala xiraysa if and only if nairobi is the capital city of ethiopia hadaba bal hadda u fiirso ka hor maxaynu arday ku soo sheegnay work is an instrument for national development true baan ku soo sheegnay ka dambana muxuu noo noqday if and only if statement ka dambeeyaan capital is the nairobi is the capital of city balada waa waxaan leenahay hadaba trait value-gooda arday muxuu noqonayaa kii hore run ah iyo kan dambo beena maxaan hore marka hore ku soo sheegay by conditional-ka waa labada haday kala duwan baa leeyahay trait value-gooda labada preposition ama lameega statement conclusion-koodu wuxuu noqonayaa waa false marka su'aasha ugu dambeysa conclusion-koodu wuxuu noqonayaa false trait value-goodu waa false way balada waxaan eegaynaa q implication
Q double implication ama by implication R. مركا كيو دو أرده إنه حي نوهيد وحي نوهيد إنه روبيس تكابي تلاف سيتي أوف إتوبيا وإنه نقانينا فلاش تهي آرام حي نوو تهي إنه توو كيير يا تري وو ترو هالك وراف فلاشا إيا هالك دمو ترويا محاي سراعي لابا تراد فاليو كلا دوان كونكولوشن مركا أرده محو نقاني فلاش باي نقاني سا تراد فاليو قد مركا تراد فاليو لوجكال بروبوسينال لوجكال سوحو نقاني تراد فاليو قد فلاش كدما دير محالي رسيدة وحالي كيو implication negation R كيو by implication F1 Q by implication amma B Q double implication R negation R maxaa loo jeeda Q if then if and only if not R valid if not if and only if not R maxaa loo jeeda marka Q da arday maxaa naqaanay Nairobi is the capital city of Ethiopia land marka maxaa isku xuraaya arday dabarku if and only if wadoo qoreysa if and only if 2 maxaa marka negation R maxay tahay R to my no high two K area three. Negation kid matam honoraya. Two Kawayai. Amo legan carabal and a three. Two Kawayai. Amo legan cara three. True or false. The Wahawayan wa false marka. Markam Hailen Halka or Falasha. Yahalka Dumbo or Falasha. My school had Mamaka Labadi preposition ba. Falash Peskuno. Wahanu remarka. Had the threat value with Kuminogno. Were true was Obahaya. Had the Beldida at the Ardo for Salka did. Wahale did the Merki and Tagnin. Negation Q valid. If negation Q, if and only if R valid. Negation Q. Marka double implication. Sumed this man dhaxdi gay R1, W1, double implication ka. Amma waxa loo yaqaan by implication, by year double Y sumed. Marka kore negation laga dhigay Q or negation. Q da arday maxay noo tagnay Nairobi is the capital city of Ethiopia. Negation kare negation ka dhig. Waxay noqonaysaa Nairobi is capital, Nairobi is not capital of Ethiopia noqonaysa Nairobi is not capital of Ethiopia marka if and only if aan ku sii daba xiraya 2 waa uu ka yar yahay 3 oo r marka waxa 2 oo wuxuu ka yaraa 3 marka hore negative waxa flash based statement keen hore aha isagoo flash ayeen markan ka dhiganay true baan ka dhiganay oo true maxaa ka dhiga ardayo Nairobi is not capital of city of Ethiopia laga dhiga waa true day marka hore laakiin statement ka hore maxuu noo caadi ahaan ku yoodu ma capital of Ethiopia ahayd baa Nairobi marka laba maxaa isku baxay statement ka hore maanta noqotaas waxay ka dhigtay khaladkii hore sax ka dhigna marka run bay noqotay ka damaan run buu aha laba run baa israacay marka prepositional logic ee maxuu noqonaya true buu noqonaya ardayo bal hadalka waxa neegi doona hadii rabbi qadaro shan tiiban kaga soo gudubnay waxaan u maleynayaa xisada dhamaadkeeda inaad fahmi doonto exercise-kaaga buuga ku yaala aad ka shaqeyn doonto hadii rabbi qadaro shan taa inaad kala saari karto oo astaamaha lagu kala garto ardayo aad taqaano imtixaanka hadii lagu soo hordhigana aad taqaano tableladana aad buuxin karto bal hadii insha Allah waxaan ku xigsiin doonaa hadii rabbi qadaro ciwaanka casharkeena halkaan noogu shaashada oo loo yaqaan compound statements hore ayaynu soo sharaxnay laakiin imi ka waxaan tusaaleyaal ayaan ku apply gareen doona compound statements muxuu yahay baan leen ardayo compound statements ka ardayo markaan ka shaqeynayno waxaan leenahay a statement formed by joining two or more statements ama two or more sentences a statement formed statements ka sameysma ama ay sameeyaan marka la isku xiro ka sameysma marka la isku xiro two or more statements by connectives or connectives hal ama laba connective by isku xidhi kara is called compound statement maxaa kamida tusaalaha hadan soo qaadan compound statement ka maxaa kamida balaadeeg today is not a friday not baan isticmaalo waxa weeyaan kaas waxa weeyaan waa connective by isku xidhi today is not a friday waa waxa weeyaan negation hadan ku raad 6 times 3 = 18 aan hadan idaaho 3 plus 6 plus 9 6 plus 3 equal 9 de waa aan ba isku xidhay way bala doora ayaan uga soo soconay kuwaas aan tusaaleyashan soo qaadano kale maxaa tusaale kale kamid waxa la yiri tusaaleyash way farbadeen insha Allah waad eegi doontaa dirbi qadar bal tusaale ayaan eegi doonaa tusaale abisteedad ee buugaaga ku yaala consider the following statement waxa tixgelisa statementyadan soo socda tixgeli baa la yiri tixgeli statement ka koobaad maxaa la yiri b waxaan u qaadanay preposition ka koobaad ama statement koobaad 3 is defined as 1 3 waxa loo qaybin karaa 4 + 8 ma falash ma miso waa true waa true qiyuuna waxaan u qaadanay ardayo Khartoum is the capital city of Kenya Khartoum baynu naqaanaa Khartoum waxa la yiri waa capital city of Kenya caadi ahaan maxay Khartoum caasimada Suudaan baad laakiin ka maxaa la yiri waa capital city of Kenya la yiri ma falash ma miso waa true de waa falash
واي آر محل قاتي بريبوسيشن كاستحاد سكوير أفنى فن نمبر هدي ترى فن الله سكوير غير واي إيفن بالغ مثلا محل لو كده سكوير سكوير أفنى فن نمبر هدي ترى فن الله سكوير غير واي إيفن تصارة تو تو واي أفن إيفن نمبر هدي اللي بتشبرنا محاسو بحاي تو اللي بتشبرر ده وافر ده وافر واي إيفن مركب وترو بالين لبي الله باتن إس بريبوسيشن كاستح أفراد لبي الله تن لو قيبشة تضرب بالين لبي الله تن تو تو ديفايد باي سيفن إس أن إيراشنال نمبر is an irrational number fonto go to the rational number iyo irrational number 28 loo qaybshay 7 the logic wuxuu sheegaya 28 loo qaybshay inu fraction yahay fraction kan arday waxaan horay soo dhignay inu rational number aha marka maxalayna waa irrational balayri ma flash ba mise waa true the waa flash aad han maxay ku saxan lahayd rational hadii halka laga dhig lahaa ahayd way balad waxa determine gare the truth value of each of the following prepositions kuwan ayaa determine gareen doonta ardayo waa example keenna labaad asaga isteedad way baladeeg markii hore maxaynu sameeyneena markii hore waxaan leenahay ardayo balade su'aasha koobaad baan ku soo eegayna p maxaa loo akhriyaa ardayo fiido haday hoos u jeedo baan ku dhigi and baad u akhrisaa b and q implies spelling bracket r or s pal r of s maxaan markaa leenahay koora horta markii hore ka soo shaqeynayna p and q baan dib ugu noqonaynaa maxaan hore u naqaanay p and q P and Q goorma ayay run noqon jirtay goormaasi ay bay noqon jirtay waxaan leenahay P and Q arday waxay run noqon jirtay quraata markay labaduba run yihiin B inay halkan maxay noogu taagan saddex waxa loo qaybin kara koob isteetan waa run laakiin Q halkan maxay noogu taagan tahay Khartoum is the capital city of Kenya waa flash marka qaybta hore maxay noqotay flash bay noqotay marka flash bay noqotay bal hada maxay isku xiraaya if then if baan marka leenahay if then qaybta damana deeg if then balena p and q if then balena r or s r e s no waxa weyn distraction ka weeyaan distraction kuma hayno qarsa r e s goorma ayay run noqon jireen iyaguna waxay arday run noqon jireen distraction markaa wuxuu run noqon jiray quraata markay been wuxuu noqon jiray xaga beenimadaan kaagno markay labada beeyin baladeeg imika s al arday halkan maxay noqotay s waxay u taagan tahay a square of an even number is an even number a square of an even number tiraha ifana hadii la laba jibaaro waa ifan waa true s tuna arday maxay u taagan tahay a s tu waxay u taagan tahay 28 is an irrational number waa flash marka maxayna halka u dhigayna ka hor waxaan leenahay balado fiirso waxaan leenahay b or s waxaan leenahay straight value true bay noqonaysa das markana daba isku xidno kii hore ay ooyno aha ardayo kii hore ooyno aha flash kii hore ino flash iyo kan dambe ino true ya balad waxaan eegayna hadaba by sorry afwan waxaan leenahay implementation kuma aha if qayb if and then by haydo hadii ka hore true yahay ka dambana u flash yahay conclusion keenu wuxuu soo gabagabeysmaya inay flash tahay waxaan leenahay marka balad biidu maxay noo ahayd biidu waxay noo ahayd ardayo koob iyo saddex waxa loo qaybin kara koob isteetan waa true and artu maxay noo ahayd baan u jeedaa artu waxay ardayn u qaadanay baa la yiri square of an even number artu aanu dib ugu noqono waxa la yiri artu waxay noo square of an even number is even waa true 28 loo qaybshay oo s u taagano waa irrational waa flash maxaa la hadaba by implication ka ama sorry afwan implication ku muxuu oran jiray ama if then wixii loo yaqaanay hadii ka hore true noqdo ka dambana uu flash noqdo maxaan markaa leenahay waxa ku soo gabagabaysnaa su'aashaynu true bay waxay noqonaysaa way qaybta dambe aad ka soo shaqeyn doona ardayow sidaas si leeg baad uga shaqeyn doontaa bal insha Allah waxaan eegi doonaa example keenna sagaalad ayaan eegi doonaa waxa la yiri ardayow let p q r have truth values in a truth values yelanay t and f respectively say kala horayaan determine gare the truth values of each of the following kuwa soo socda waxa determine gare sa truth value gooda inagu casharadeena hore ay ku soo dhiganayna five logical connectivistki waxa la negation b or baan leenahay or baan leenahay imika q negation b or q negation b marka hore maxay noqonaa b hadii truth value gud marka hore true baan u qaadanayna hadalkii caadiga ah hawraarti caadiga true baan u qaadanay negation keedu muxuu noqonaya marka flash buu noqonaya negation b waa flash qaybta hore flash baan ku haystaa q dana maxay noqonaa mar walba q id maxay noqon jirtay iyadu markaan ku bilaabayno flash bay noqon jirtay marka arday halka maxay isku xidhmaan laba beenood haday isku xidhmaan oo all right time maxaa soo baxay the truth value f and thora waxay soo baxday negation b waxay noqotay f and q na waxay also truth value f bay adan noqotay then maxay markaa la negation b or q has truth value f baan markaa u bixinayna mar haday
ortitay waxana loo yaqaan xeerkeenisi waa logical discussion disjunction why from hadayn b da ka jawaabayno b da maxaa leey negation b oo aan balay negation q labadii waxa laga dhigay negative koora maxaynu ka dhignaa de threat value gisa positive ku waa b buu ha b da hadday plus waa f baan leenahay imika negative baa laga dhigay not baan leenahay not na maxay u taagan tahay waa markii hore true baheed imika f bay noo noqonaysa ka damana markii hore maxaynu ha f buu noo ha imika true buu noo noqonaya waa b daan ka jawaabaya b du maxaynu oranaysa arday balantaan arday radio argeysa ka dhigaysanaysa ayaan ugu calinaya negation b and balen anti fiidi xaggoose u taalay negation q b marka horta negation b inta inaan ka jawaabin b horta maxay noo ahayd inaga trad value b buu noo ah wuxuu noo ah true hadaba negation kaydu flash bayna halka ku haysanaa negation q na q da maxaynu qaadanaynay waxay noo ahayd ardayow flash bay noo ahayd marka laba maxay isku baxay halka laba flash bay isku imid laba flashna aan baa u dhaxaysa waxay noo soo baxay halka jawaabteena ugu dambeysa waxay noo noqonaysa flash bay noqonaysa laba flash haday isku dhacaan laba flash bay noo bixin jiray waa conjunction waa ta ugu dambeysa maxay leedahay ardayow p or q implies spelled implies r p or q p or q implies r valid implies r horta markii hore p or q baan ardayow soo saarayna p with waxay b or q goorma ayay true noqon jirtaa ama flash noqon jirtaa baan leenahay b or q markaan ardayow halka ka jawaabayno waxaan leenahay halka hoose since baan leenahay b has threat value true and q has the threat value of f p or q has marka threat value ugu true buu noqonayaa oo markay or tahay maxaan ku riday mar qulaata ayay flash noqon jirtay waa markay labaduba flash yiin imika labaduba maxay kale waa laba threat value oo kala duwan waana implementation waxana loo yaqaan wixii aad u taqaanay ardayow or baan naqaan or ama disjunction baa la yiraahdaa marka waxa soo baxaya threat value inuu aakhirta wuxuu noqonayaa prepositional logicness wuxuu noqonayaa true buu noqonayaa waana xeerkeenisi waa disjunction baa isku xidhnay disjunction baa isku xidhayna sida hadaan ka jawaabo ardayo sida ayaan insha Allah eeg doonaa waxay b or q p waxaan leenahay p or q implies baan leenahay r has a threat value of t by implication ba kanayna sinay oo balada halkaas ada eegi doona hadii rabi qadaro balada han ku soo raacalina su'aasha sida waxa la b or q b or q ban markii hore soo saaray threat value god waxa la b da maxaan u naqaanay arday waa through threat value god waa true q duna arday maxaa u taqaana threat value god iyadna waa q afwan waa flash marka true iyo flash ba isku yimid oo raw u dhaxaysa waa true ban halka soo qaadanayna implies ban leena ama if ban leena implies r maxaan u naqaana iyadna waa threat value god waxaan u qaadanayna inay tahay true why threat value godna waa true kadibna maxaan leena implementation ba isku xiray jawaabta ugu dambeysana waa tayno soo baxday b or q implies ban leena r has a threat value of true waxaan inay si xeerkeena loo yaqaanay implementation example ka ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa in ku soo gabagabeyn doonaa dir rabi qadaro tusaalaha tanaad waxaan eegi doonaa let y b implies q waxa la isbarbar dhig marka threat value uga soo saartay table ka negation b or q valid or q b dana waxa la negation bracket b or q waxaad kalaad garab dhigi doontaa dir rabi qadaro negation b or and q negation q and negation q c dana waxa la p implies q bears kana kala waxa weeyaan negation b implies negation negation q implies negation b d dana waxa weeyaan b implies q ka kala waxa weeyaan q implies q we construct hadaba waxaan dhisi doonaa ardayo the threat values as a follows marka hore toore eeda marka ka shaqeynayno table keenna ayaan dhiseynaa b iyo q baan qaadanay b da waa laba true iyo laba flash true flash marka negation b baan ardayow halka ka soo saaray waa negationka waa labada hore waa flash bay ahayn b da labada hore true bay flash bay noqon labada dambe b da labada dambana true flash bay ahayn true bay noqonaysa b implies q baan hadana soo saaray implementation ku wuxuu ahaa labadu markay true noqdaan waa true mar qulaata ayay flash noqon jirto waa marka tore true tahay ka dambana flash yahay inta dambe arday waa true baan leenahay negation b or q baan hadana isku xidhay negation b or q negation b iyo waxaan isku xidhayna q deena ayaan isku xidhaynaa ortu maxay arday u taagnayd ugu yaraan waa mid weyn true noqota labadu markay flash yiin bay flash soo baxaysa oo marka qulaata negation b iyo q markaan isku xidhay labada f kolomka labaad iyo kolomka saddexaad labaduba f yiin markaas ma f ah marka halka maxaad ka aragtay markaynu equivalence ka dhigayno kolomka b implication b if b then q waxa soo baxay saddex true iyo hal flash
negation B or Q na waxa soo baxay saddex falash saddex turiya iyo hal falasha marka halka ay equivalence span leenay they are equivalence labadaas marka column waa equivalence span leenay waa dhaw tautology ayaa shaqaynta dambe ku dhigan doontaan insha Allah habada damana kuwa damana saasi lagaayad uga shaqayn doonta dirba qadro halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna xisadan وحنهاي وهديك دوسي دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديك دوسي دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو